الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالنت الله يدين قضيه أكو مالنت يدين بهيه إن يدين ثادية أصحافة مدح بناتش علم بلكن مالنت الله بهيه سنمك السياسيين تيكراسي درهدين إياه والذي جعليه هذه أدبال إذن جعليه مركة كراسية اللي قارنا والله إذن نعاه ورطة أمين داين محمد ربي لا يساس كلها كدقين أمين دا أنا قد بوحدي نعجل إذن ساكال كان كباغضي أنا قد إذن كموغينا بلاي شيكتان إذن كموغينا دلك إنتي سحونات في دسان وعن إذن كوغينا دلك إنتي سفيعان في دسان وسنين يقراتكي وعن سلاح مدحوينه فكر كان سكيسي ما مركي يقدم دم بيسم مدحوينه سقو وربعين تمر حبنان توب الله صدي ما لم يقول دم بيه مش راح نبدأ مدحوينه وحي يقول دم بيسي سقو شجع صحافة وصل يقول كل دوين ولي بس شجع سد يقول كل تعالي هيدي قل هذا يوفق لما عرف كابا تعالى عدم مدحوينه كسكر نسيت ثلاثة حون يعني صحافة اللي قلت وتيه ميلا وقال ليه waxaan lahayn mudane madaxweyne kuwa saw baahan inaad iska fogeyso kuwa saw baahan inaad xafiiskaaga ka burso ka eryato waxba diya jabina waxba aan yeeti midka la idii baayay khudbadan madaxweynaha ka baxday imika idinka idin imanaysa idinka ma idin imani idinka idin imanaysa imika gordo wala idinka soo daba hadlaya waxa ka yeelaysa dadku ka idin sheeg maayo idinka doora doona inta markaan ka imaado shantii sanadood la soo doortay markii ugu horeysay baan dhageystay khudbadda dastuuriga ah ee uu jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay la sheego dadka la xusuusiyo reer raaca taariikheed ee khudbaddan inta jeer ee madaxweynuhu khudbadda dastuuriga jeediyay iyo inta golaha baarlamaanka loo jeediyay laakiin lama sheegin israafka ugu horreeya wuxuu ka muuqdaa buuggana nahayo ayuu ka muuqdaa lacag qaali ayaa lagu daabacay waddanka abaaro sicir barar iyo bisaaradaha ka jira waxay ugu filnaa in aniga lay dhiibo saddex warqadood oo A4 oo isku xidhan oo cadcad lay dhiibo ku filnaad waayo daaminka markaan qaadada waa khasaare weeyde waayo kitaab qur-aan oo shelfiska la gelinaya maaha isaa loo qurxiyay lacag badan bay qaadatay wax bilaash ku baxayna maaha khudbadda madaxweynuhu way dhucda dar naabta madaxweynuhu markii aan ka daawan jiray shaashadaha ama sanadkii hore halkaasaan fadhiyey cup coffee la yiraahdo khudbad ka wanaagsan tii baa ahayd tii sanadkii hore khudbad ka wanaagsan uu madaxweynuhu jeediyey maanta uu deganaa waxaan rajaynayaa inay deganaanta qayb ka ahayd inay maxamed abiib iyo xildhibaano kaloo la mid ay hortiisa fadhiyeen ahayd deganaanta madaxweynuhu oo dhalinyarada dalka u soo kacdaya oo dhegaysan iyo rajada iyo waxa wanaagsan ee ummadda u sheegayo qoladii hore maalmaha madaxweynuhu ku buuq jirtay intaa markaa ka yimaado dee markaad aragto khudbadda miisaanka ay leedahay dastuurku siiyey iyo buuggan waxa ku qoranay madaxweynuhu inta badan ay qolada wasiiradii soo qorqoreen ismalaha khudbad qaran baa la dhahaa khudbad miisaaman oo ka hadlaysa qaranku dhinacyadiisa kala duwan buuggan laakiin 77 waxa ku qoran warbixinaha caadiga meelaha guddiyadu jeediyaan oo kale ku qoran waxa la dhisay intaasoo maxay waxa la dhisay intaasoo maxay waxa la dhisay intaasoo maxay oo iska hadal tiro badan waxyaabaha xusidda mudan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aan ku bogaadinayo marka ugu horeysa inuu arrinta doorashooyinka madaxweynuhu aad u dulistaagay oo yidhi doorashooyinka dalku way soconayaan si waana la qabanayaa doorashooyinka dastuuriga aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qodobkaasi dalkani inuu taayirku wareego oo dimuqraadiyadiisa uu shaqeeyo faa'iidaa ugu jirta shacabka taayirkaa wareegaya ama xoog ha wareega ama eyar ha wareegay maalin buu kii khayrka qabi fuulaya markaa waxaynu garab istaagaynaa oo aynu taageersannahay socodka doorashooyinka waynu taageersannahay waa cusid mudan oo intaa uga gudbiyaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay siyaasaddu uma baahna ballanqaad been iyo humag siyaasadeed oo aan hubanti lahayn laguna gaadho guul siyaasadeed waa runtii madaxweynaha waa runtii laakiin waxaan leeyahay lima taquluuna ما لا تفعلون بلا يدي
waxa markaatiyo qodobka burinaysa in warbaahinta madax bannaan ay bannaan ka joogto hoolka yaa burinaysa ba tusaale kale soo qaata uma baahniba waayo in si fiican laydinla shaqayn doono ballanqaadka xisbiga kulmiyaha warbaahinta madax bannaan leh oo weliba laydin horumarin doono waxa xusid u baahan iyaduna inaanay loogin u baahan in qaar ka mid a warbaahinta kuwiidii ku waaweynaa ay maanta xabsiga dhexe argiisa ku jiraan taana aad baan uga xumahay inay sanadkii hore duubayeen baan rajeynayo halka taagnaayeen guud ahaan markaad aad eegto buugga waxyaabihii la filayay shacabku filaya in lagaga hadlo aad looguma soo xusin waxaa ka mid ahaa lacagta faa'iidada dekedda berbere 153 ku dhacaa ee doodii baarlamaanka halkan ka baxday madaxweynuhu khudbadda kaga jawaabeen lacagtaa sanduuq ay ku dhacday halkay ku maqantay laakiin laguma soo qaadin waxaa la soo qaaday 89 mashruuc oo dalka ka fulay oo dhammaantood maray guddiga qadaraasyada ma runba guriga foog halkan laga dhisay maxamed cali bin dhisa qadaraasyada muu maray halkan baakisha u dhisay ee diyaaradda la saaray lacag baa gashay qadaraasyada may martay wadada weyne uu ka soo bilaabay maxaa la yidhahdaa agaasimaha madaxtooyadu buurta kala jeexan ee madaxtooyada kusoo dhammaatay halkan golaha hortiisu guddiga qadaraasyada may martay may marin may marin may marin waxaa xusid mudan oo dul istaagaya arrinta abaaraha weli dalku abaaro ku jira xoolo way dhimanayaa weli meelaha qaar oo xoolaha muhiim u ahaydna roob badani kama diin waxa weeye abaaraha 127 lacagta dalka bixiya baa layidhi lacagta guddiga waaheen ku saabsanayd arrinta waaheen ku saabsanayd madaxweynuhu lacagta u sheegay ganacsatadu sheegay si fiican buu halka u sheegay laakiin lacagta abaaraha dhowr jeer baa halka kaga hadalna golahana kaga hadalnay wixii muumalkaa unbay madaxweynahuna usoo gudbiyeeno lacagta abaaraha ku baxday iyo qoysaskay gaadhay iyo intay ka fargaraysay iyo intay ka gooday warbixinta madaxweynaha kuma xusnayn halkaasina waxaad nusqaan kale oo guddiga abaaraha uu ka muuqatay dee warbixinteedii waxyaabaha qosol kale ku jira waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa khudbadda madaxweynaha waxaa ka mid ah 150,000 oo buug baa oo dastuurkaaba la qeybiya la yidhi buugta dastuurku waa free waxa laga qaataa maxaa la yidhahdaa meeshan halka garyaqaarka guud baa laga qaataa dastuurka ayaa laga qaataa halbaa laga qaataa waxaa ku jirtaa somaliland low.com websiteka la yidhahayo ninka muwaadinka ee reer somaliland sharaftali uu dadka reer somaliland ugu kaydiyo shuruucda ka soo baxda dalkao dhan buug baa la qeybiyey ma waxqabad baa dastuurku waa sharciga ugu weyn ee uu dalkani leeyahay in la qeybiyo waxaa ka wanaagsan inay madaxdu isku wacdido oo lagu dhaqmo dalkiiyo dadka lagu dhaqo waxaan kaga baxaya oon kusoo gebagabaynayaa lacagta ciidamada qaranka qalabka sida 5 sannadood ayuu maanta baarka ka jaray madaxweyne muuse biixi cabdi 4 sannadoodee hore ee halkaa uu ka khudbadeeyey $1 looma kordhin ciidamada qaranka laakiin ragaan ka mid ahay ayaa ku ololeeyey oo golaha fadhiya maanta inay miisaaniyadda ciidanka qaranka ay kordhin doonaan ilaahay baa mahad iska leh ilaahay ayaa mahad iska leh waa kordhino golahana kordhiyey in dareenkaygii baa lagu soo kordhiyey 20% tan biirsadna waa anagii halka kaga darna ilaahay baa mahad iska leh madaxweynaha markaanaanu dhalinayno faa'iidooyinka caynkaasee faanka ugu filan ragga uu soo kordhiyey baana anagu intay qaar ku leeyihiin madaxweyne lacagta ciidanka ma kordhin karaysid annaguna waxaan lahay waad kordhin kartaa madaxweyneo miisaaniyaddeenna way ka go'aysaa baanu lahay kuwa waxa fiican u sheegaane manii kuwa waxun u sheega manihin si xun wax u sheeg ma nihin kuwo guulaha waayo tallaabo kasto wanaagsan u qaado madaxweynaha qaranku guul bay u tahay qaranka tallaabada maanta ku faaniyo tallaabada ugu mudan bay ahayd ee halkaa ka dhacday annagaa iskale golahana iskale hordhigga iyo xasuusinta madaxweynahana annagaa lahayn 150 degmo ee miisaaniyadda layidhi waxaa la gaadhsiiyey kabkaa la gaadhsiiyey layidhi xukuumaddu dee ma jaagoyso xeer baa siiyey degmooyinka dee lacagtaas xeer baa siiyey golaan ka soo baxo sharci baa siiya 150 degmo ee dalkani leeyahay wuxuu madaxweyne u hayo ama golo baarlamaan u hayo maayne sharci soo baxay baa siiyey taana oo wax lagu ololayn karo lagu kaambiin garay karo ma noqon doonto taasina
toban goob caafimaad baa la dhisay, shan cisbitaal baa ku jira la yidhi, shanta cisbitaal. Waxaan rabnaa inaan tuso la taabsiyo cisbitaal, waa taqaanaan, waa inuu la mid noqdo cisbitaal marka laleeyahay. Cisbitaalka weyn ee Hargeysa, cisbitaalka weyn ee maxaa la yidhahdaa Borama, cisbitaalka weyn ee Burco, ka ceeri gaabo iyo kalaas caanood in la mid noqdo yaa la doonayaa. Hal cisbitaal oo cisbitaalada u dhigma oo dalka laga dhisay anigu boogi. Magaalada Hargeysa halkii cisbitaal bay leedahay ay dhaxashay, Borama kiiun bay leedahay, ceeri gaabo kiibay leedahay, Burcana kiibay leedahay. Shanta cisbitaal ee waaweyn halkii laga dhisay, na tuso la taabsiyo waan u baahanahay. Waxba lagama soo qaadin in booyado la dhaamiyey baa buuggan ku qoran, oo intaasoo kun oo booyadood oo biyaa la dhaamiyey. Booyadahaasi meel ceel laga qoday lama sheegin, warbixinta kuma jirto. Meel riig laga qoday kuma jirto. Meel roobka loo diyaar garoobay abaar fariintii ka diray berigii dhaweytoole abaaraha gulub ka hadlayey aad bay meelo badan waafaqday gobollada Bari khaasatan. Waxaan u sheegayaa shacabka walaalaha ee haraadan inaan sii wadi doono fariintiina, inaan gudbino, inaan sii wadi doono, inaan biyo idin raadino. Waxay warbixintan maanta inay ku jirto qorshaha biyo qabatinka ee meelaha gaarka ee abaartu taabatay inay ku jirto bay, laakiin kuma xusnayno goob goob iyo deegaan deegaan ugu ma xusnayn. Riig la qoday oo wasaaradda beeraha qoday inay kuma jirin. Wuxuu madaxweynuhu inooga dacwooday biyaha Hargeysa, inooga dacwooday biyaha Hargeysa. Madaxweynuhu $70 million oo dollar ba ayaa galay oo xaqiiqo ah oo maragmadoona galay $70 million ee dollar. Madaxweyne, inaanad noogaash ka toonin, inaad maad aragtay aad dirto mas-uuliyiintii ay khusaysay, aad u yeedho miiskaaga fadhiiso oo talaa lacagtii halkay martay biyaha Hargeysa $70 million oo dollar. Cad caddo ceelka ku yaalla ama ood weyne ceelka ku yaalla ayaa Hargeysa biyo ugu keeni kartaa, waraabin kartaa haddii inta ku dhow eeryadeeda biyo laga waayo. Madaxweyne wuxuu soo qaaday in isla xisaabta ka meel fiican la gaarsiiyey, waa qodobkii ugu aad baan u qoslay markii la isla xisaabta ka madaxweynuhu wuxuu maanta horteen ka khudbadeynayay isagoo hal qof oo musuqmaasuq u xidhanay aanu jirin, balse bedelkeega ay jiraan kuwa hadal iyo xorriyad tulqowlkii caadiga dastuurka baneeyey ayuu xidhanay ay jiraan buu madaxweynuhu horteen ka khudbadeeyay. Hal qof oo musuqmaasuq u xidhanay ma jira maanta. Subaxa saaki waa ugu beriyey ee madaxweynuhu khudbada dastuuriga akhriyey. Waxaa kaga baxaya warbaahinta madax bannaan leh xoog baatiin xoogiinna dalka si sharaf leh ugu shaqeyn jirtaan ugu shaqeeya, sidii karaamada lahayd ugu shaqeyn jirtaan ugu shaqeeya. Dul qaata waan ogahay meelo badan baan laydinku ogolayno halkan walaa iyaga badda maalin walba wax la yidhahdaa kamaradaa la duubaa la sii warbaahinto maydaasan inaga dagaalana qaar idin dagaalama ilaa madaxtooyada geeya oo idin sii daaya oo yidhaahdo ma garanaysaa warbaahinta madax banaan baabka laga furo yidhaahda shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan u sheegayaa gacmahaynu isqabsanaynaa, wanaagaan isku kaalmaysanaynaa. Ilaahay baa yidhi wanaagga isku kaalmaysta, wanaagga isku kaalmaysta. Qabyaaladda, kooxa kooxaysiga, kala jabinta, maad aragtay kala abiyey sir sheegasadu qofna biyo may waraabin. Marka macnaheegu maaha inaynu haddaan kalaba kala ra'yi duwan yahay, lasnecab yahay, inaynu cadow isku nahay. Mas-uuliyiin baa tiin qoladiina warbaahinta haddii la yidhaahdo waa wixii xunna ka reeba wixii wanaagsan la tabiyo soo gala hoolka, sharaf bay idinku filnayd, karaama idinku filnayd. Wayse iman doonaan madaxeeda karaameeya, waxa weeyaan Samra, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.